waa duulimaadkii ugu horreeyey ee garoonka caalamiga ee aadan cadde ay ku timaado diyaaradda air uganda oo hawada kusoo laabatay maalmo ka hor 18 sano ay ka maqneen saaxadda dunida waxaana toddobaadkii muqdisho imaan doontaa tiro 4 jeer ah xafladda dahfurka shirkadda diyaaradaha air uganda ee muqdisho waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda safiirka dowladda uganda u fadhiya soomaaliya rugta ganacsiga soomaaliyeed safaaradda soomaaliya ee uganda iyo mas-uuliyiin kala duwan madaxa shirkadda diyaaradaha air uganda ayaa sheegtay inay ku bilaabayaan 4 jeer toddobaadkii hase yeeshee ay gaarsiin doonaan 6 maalmood oo toos ay u timaado muqdisho si labada shacab ay si fudud isaga kala gooshaan garoomada aadan cadde iyo intebe duulimaadkayna uganda iyo soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho waxa uu noqon doonaa isbuuciba 4 jeer ayuu imaan doonaa laga soo bilaabo maalinta talaada maalinta khamiista sabtida iyo weliba maalinta axadda 4taas maalin ayaanu toddobaadkii si toos u imaan doonaa magaalada muqdisho waanu sii ballaarin doonaa howlaha duulimaadka ee soomaaliya waxaanu rajaynaynaa maareeyaha hay-adda dowla sareedka soomaaliyeed axmed macali xasan ayaa sheegay amniga garoonka iyo dhismaha hay-adda dowla sareedka soomaaliyeed ee sababtay in diyaarado caalami ah ay kusoo dhiiradaan inay kusoo dhiiradaan duulimaadyo tooska ay ku imaanayaan dalka waxaa meesha ka baxday amni daradii laga qabay laga aaminsanaa dalka soomaaliya waxaa meesha ka baxday insuransigii qaali ku ahaa diyuuradaha internationalka because hay-adda duulista oo dib loo dhisay oo shuruucdeedii ay u dhan tahay markii hore waxaa bilowday turkish airline waxaa ku xigsaday oo aan ku qancinay ethiopian airline inay operation ka bilowdo soomaaliya waxaa ku xigsaday kenya airways oo markay aragtay dibuhabeynta iyo horumarka ka socda soomaaliya iyo shuruucda aviationka oo nidaamsan ku soo dhiiraday dalka soomaaliya waxaa ku xigay qatar airways oo ugu dambeysay waxaa maantay u taaganaa xafladda furitaanka diyuuradda ugandan airline oo ah shirkadii shanaad ee international ee ka bilowday dalka soomaaliya labada safiir ee soomaaliya iyo uganda ayaa sidoo kale soo dhaweeyey ganacsiga sii xoogaysanaya ee dhexmaraya soomaaliya iyo uganda iyo xiriirka ku saabsan kobaca dhaqaalaha bariga afrika waxaan maantay aan falaadka ugu horreeya ka soo raacnay oo magaalada kambala kuna socda magaalada muqdisho falaadkaas oo falaadka ugu horreeyey oo uganda yar ay ka bilowda ahay falaad toosa runtii waxaan dhihi karaa falaadkaasu aragta falaadka wax badan buu dadka soomaaliyeed faa'iido u naqon doonaa iyagoo markay duulimaadyadoodii u aadi jireen ama safaradoodii aadi jireen dalka uganda ay ku qaadan jirtay inay magaalooyinka ama nairobi iyo addis ababa transdar sii maraan waxaanu markhaati ka nahay in xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo uganda uu yahay mid aad u facweyn oo qoto dheer xiriirka soomaaliya iyo uganda oo taariikhi ah marka aanu dib u milicsano taariikhdii xilligii xorriyadda 1950-meeyadii ilaa 1960-meeyadii ilaa haatan la joogo xiriir qoto dheer ayaa labada dal ka dhexeeya tanina waxay muujinaysaa inuu sii kordhayo ilaaqaadkii ka dhexeeyey labada dal soomaaliya iyo uganda wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya cabduqaadir axmed khayr ayaa ku tilmaamay imaatinka diyaaraddan iyo kuwa caalamiga ah inay ka turjumayso horumarka uu dalkeenu ku tilaabsanayo duulimaadka soomaaliyeed maadaama ay uganda air ay kusoo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada xamar oo duuli doona flight tosa intebe taasna ay dadka soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi kara haday noqoto arday haday noqoto shacab haday noqoto ganacsato iyo haday noqoto ciidamada halkan joogaba marka saas daraaddeed waxaan u mahadcelinaynaa dowladda uganda iyo shirkadda uganda air wasiirka wasaaradda waxbarashada cabdulaahi goodax bare ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay soo dhaweynayso maalgashiga islamarkaana ay dhiirigelinayso isdhexgalka ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa caalamka waxaan jecelahay anigo ku hadlaya magaca dowladda soomaaliyeed iyo magaca wasaaradda waxbarashada oo laga yaabo dadku inay leeyihiin wasiirka maxaa hawshan geliyey maxaa yeelay diyaaraddan dadka u badan u adeegi doonto waa dadka ku abtirsada bahda waxbarashada oo xiriir weyn kala dhexeeyo waxbarashada iyo dhaqanka labada dal waxaan jecelahay marka magaca dowladda soomaaliyeed iyo magaca wasaaraddaydaba inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta sarsare ee madaxweyne museveni uu weyn yahay
sida aan daalka lahayn ee Soomaaliya u garab istaaga mar walba. Hore waxaa dalka duulimaada toos uga sameeyay garoonka Aden Cadde ee Muqdisho diyaaradaha Turkish, Ethiopia, Kenya, Qatar iyo Ariwan oo maanta bilaawday, hase yeeshee wili waxaa jira shirkado kale oo soo codsanaya inay ka howlgalaan dalka, waxaana si buuxda isugu xirmay gobolka Geeska Afrika. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.